waxa horta ogaataan qodobka ugu muhiimsan oo maanta suurta galiyay inaan halkan isugu imaano ilaahay ayaa mahad ku leh waa amniga amnigaasna haddaysan rag u dhimanin habeen iyo maalin u taagnaanin maynaan isugu imaanin deegaanka meel amni uu ka jira ayaa wax laga qabtaa marka marka waxaan leenahay saraakiisha amniga aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan tihiin shaqada wanaagsan oo aad dadkiina iyo deegaankiina u haysaan intaa kadib suu wasiirku sharaxay kanaalkan waa lix kilomitir lixda kilomitir marka baaxadda uu leeyahay waad wada dareemi kartaan marka waxaan rabnaa lixdaa kilomitir ee kanaalkaasi uu maraayo iyo intii kale oo lasii gaarsiin karaba inaan ka faa'iidaysanno oo aynaan ka dhiganin kanaal baa lasoo geliyay waxaan umalaynayaa deegaankan hadda aan joogno intaas oo biyo mareen oo kanaalo oo kala duwan ayaa hadda laga helayaa oo ku jira haddana waxaad moodaa sidii loogu talagalay ogama inaan faa'iidaysanin waxaan rabaa marka kanaalkan uu ka duwan yahay kuwii hore waxaan rabnaa inuu ka weynaado beer iyo labo cabitaan intaba inuu ka weynaado uu noqdo mashruuc weyn oo dadka deegaanka ku nool oo baaxadiisa aad aragtaan oo intaasoo kilomitir hadda buuxa inay ka faa'iidaystaan oo ay ka baxaan bacaan xun iyo jeengadaha ay ku jiraan oo qaxootiga ah oo hay-ado wax laga sugo berigi hore waxaa dhici jirtay in dadka reer miyiga xataa iyagoon hay-adan wax ka sugin qofku intuu dhul yar oo kooban oo hektar ka yar intuu beerto inuu saddexda bilood oo jiilaalka ama xagaaga ah inuu ku soo muudo intuu si ugu gaaro xilli roobaadka kale haddana waxaad moodaa inagoo webigii iyo biyo walba haysana inaynu gacmihii laabanno inu meelo kale u taagayno waxaan leenahay marka aan ka weynaano aan ka faa'iidaysanno qof walba wax usii diyaargaroobo sida uga faa'iidaysan lahaa biyahaas waqtiga dheer la geliyey si wasiirku idiin sheegay intanadan mas-uuliyiinta meesha taagan waxaan wakiil ka nahay dowladda jubbaland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo aan leenahay madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay hoggaanka quruuxda badan uu u hayo jubbaland ee ah isku tashiga waxqabsiga iyo horumarka marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin.